أكثر بلانكي مقالة قناع سياد كدقمدة تقوتش على أيامات السرسمية وقبل ماي برتمها سوقي قناع سياد دقمدة تقوتش على وحان ما انتكوا بريستي قد دي مدوينكي قدن بيبا كسقنين مقالة قناع سياد كدقمدة تقوتش على وصوت دلي مدحوينها قران كجمهورية السومالي لامبر نينتا ودوينك حلمي ايكو يالا مقالة قناع سياد كدقمدة تقوتش على وحان اي سرسمية ساكها وقلو قفرين قدها مقالة داسي تقوتش على وحان قد داني كو هلينايي هالقلاذا مامل كدقمدة تقوتش على لامها أمانك هير قبل يهير دقمو شعب وينها كالدوان ايكو نول مقالة قناع سياد كدقمدة تقوتش على ايكو لو سمينا يي مستر بلاين كدقمدة تقوتش على ايا ايكو وحا ايسي aad u soo dhaweeyeen hawlgalkani ay ka sameeyeen guddidani wasiirada ahayd ee maanta fulisay talaabadii koowaad waxaan halkan uga bogaadinayaa oo mahadnaq uga soo jeedinayaa waxaana reer wajale oo si aad ah u balan oo gobolka ku jirto oo nabadgelyo ah oo qayb qaatay hawsha waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer wajale mar labaad mar mahadnaqayaa maamulka degmada wajale iyo maamulka gobolka oo hormuudka ka ahaa iyadoo hawshaasi ay u socoto si nabadgelya si wanaagsan oo dowladu uga qayb qaadanayo alaabtooda ay ka gurteen ilaa haddana shaqadii si wanaagsan u socoto ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu khayr inoogu dhameeyo waxaana mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa dadweynaha reer wajaalta waxaa si habsami u socotaa hawshii banaynta wadooyinka iyo bilixda magaalada taasoo shalay inoo bilaabatay maantana ay tahay maalintii labaad waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dadweynaha oo u dhegan nuglaaday awaamirtii oo si wanaagsan u furfuraaya una qaatay kana urursaday alaabtoodii iyo hantidii u dhex taalay hawshuna waxay u socotaa si fiican ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dhammaystirkeeduna inuu si wanaagsan noogu dhammaystirmo waxaan halkan salaan iyo mahadnaq weyn uga soo jeedinayaa dadweynaha reer wajaale sida ay ugu dhagan nuglaadeen ee ay u fuliyeen amaradii ka soo baxayay dowladda waxaan halkani sidaad indhihiinaba ku aragteen dadweynuhu xalay ilaa maanta nin walba meeshiisii bu banaynayay cagafyadii loogu tala galay inay wax baneeyaan wax hawl a oo hayaan ma jirto iyo wax baneeyeen ma jiraan dadweynaha ayaa baneeyey way ka furteen banayntii ay baneynayeen cagafyada waxa keliya oo haray magaalada gudaheeda maaha wixii hareeraha ka xigay hareeraha waxaa ka xiga waxa weeyaan wadooyinkii waqooyi ilaa koonfur totali magaaladu may lahayn waana wadooyinka ugu muhiimsanee inay ka saaraan biyaha loogu talagalay koley halkan booliis ahaan iyo qayb ahaan waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer wajaale oo runtii si deggan oo wanaagsan oo sharaf badan ula shaqeeyey qolada farsamada iyo ciidanka booliiskaba booliiskuna maadaama ciidanka dabadgelyada yahay si deggan meeshii hawlaga socodsiinayaba ciidanka booliisku dee waxa weeyaan waajib rool buu ku leeyahay waa nabadgelyadu ilaaliyaa oo mar kasta iyo mar aan shaqa jirinba ciidanka booliisku dee arrintaa goobjoog buu ka ahaa shaqalaha waxaan kala sheegayaa meelaha hadhay ee la gaari doono ciidanka booliisku nabadgelyahaan hawshooda way ka qabsan doonaan meel kasta ee amniga way ka qaadan magaaladiina imika muuqaalkeeda u aragtaano dee wadooyinkii lixdan mitir ahaa imika qaar baa maraya dhowr iyo soddon mitir laba debdemis baa isku dhaafi karaya ujeeddadii aynu ka lahayn dadka iyo dowladdu way isla fahmeen magaalada inay wadooyinku dan yihiin shacabku way garteen ganacsatadu way garteen masiibo tii la mid oo inaga mar labaad timaadaa iminka waynu ka hortegi karnaa ilaahay naguma keenee marka shaqaduna si fiican ba u socotaa wadooyinkii bariya galbeedka iyo kuwii koonfurta iyo waqooyiga labadiiba waanu wadnaa cilmi maxamed jaamac fogaan aragka xorta star tv magaalada tagu jaale